hay'adda i o m waxa ay degmada afgooye ka fulisay howlo gargaar kuwa oo ku saabsan afurin bisha ramadaan ee barakaysan awgeed waxaynu hay-addu ay maalin walba afurisaa in ka badan 60 ruux. hay-adda i o m ayaa isugu yeertay dhammaan dadka tabaalaysan ee isugu jira dadka curyaaminta ah iyo sidoo kale dadka saboolka ah ee aan awoodin inay afurka iska bixiyaan. afurintaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada afgooye cabdinaasir caalim ibraahim, kaasi oo ugu baaqay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa maxalligaba in ay gargaaraan dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha iyo daafaha degmada afgooye. si kastaba ahaatee, hay-adda i o m ayaa waxa ay hormuud ka tahay inta badan in ay caawiso dadka tabaalaysan ee ku nool guud ahaanba gobollada koonfurta iyo waqooyiga soomaaliya, gaar ahaan gobolka shabeellada hoose oo ay hay-addu inta badan ay diiradda saarto. cabdirasaaq aadan qosilaaye, kalsan tv magaalada muqdisho.